maamulka xarunta cilaajka daarutaqwa ayaa waxay sheegeen in xaruntu xirnaan doonto maalmaha ciida, sida warbixintan noogu eegayso wariyaheenna xamdi maxamuud maxamed. xarunta cilaajka daarutaqwa waa xarun lagu dabiibo dadka ku dhaca xanuunadani kala duwan sida isha, jiinka, sixirka, umisibyaanka, xaasidka, waswaaska, walaaca. Dhammaan xanuunadaasi ayaa lagu dabiibaa aayadaha qur-aanka kariimka ee qoolkii eebbe iyo sunnada nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasalam. Allah ayaa caafimaadka haye. Sheekh cali cabdiraxmaan cali milkuli waa sheekha xarunta cilaajka daarutaqwa. Waxaa usoo socda altaga dad tiro badan oo isugu jira dumar, caruur, rag, waayeelo, dhammaan ayagoo doonaya in halkan lagu dabiibo. Guurkan wuu waa kan maamulaha xarunta cilaajka daarutaqwa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Milkuli oo sheegay in ay xarunta daarutaqwa ay xiran tahay maalmaha farxadda Ciidul Adxa awgeed, sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey baaqashada safarkiisii uu ku tegi rabay xajka. Dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan waxaan u dahaniyeynayaa insha allah ciidul mugaraneysa adxada insha allah meel walba joogtaan ciid wanaagsan baan leeyahay insha allah. Dhammaan ummadda muslimiinta walaalaha insha allah nala socday xogteena ogaa insha allah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan aan ogeysiinaynaa insha allah safarkii aan rabnay inaan ku baxno dalka dibadda uga baxnay insha allah. Ilaahay nooma suurtagelinin waqtiga ilaahay magaranaysa uu doono inbuu safarkeen noqon doona insha allah. Laakiin maxaa la yidhaahdaa inaan soo cibaadaysano meeshuu ilaahay jecel yahay inaan aadnaan doonayna. Laakiin ilaahay ma suurtagelin. Waan ka baaqannay insha allah dhammaan ummadda islaamka meel walba joogan waxaan ogeysiinaynaa insha allah safarkiinaan ka baaqannay muqdishona kusii sugnaan doona insha allah ido ilaahay ilaahay raad insha allah biidmilahi maari. Waxaa dad kale ogeysiinaya insha allah oo na sugaayay oo safarkii lagu ogaa inaan joogno berri oo insha allah haduu ilaahay qadaro ciidda tahay insha allah maalin axad ah iyo maalin isniin ah insha allah labadaas maalin ciiddaan awgeed aan u fasaxnay. Maxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa sayidina waa nasanaynaa insha allah dadka waa iska eedaysanaynaa maalinta insha allah talaadada ayaan insha allah biidmilahi maari hooshii cilaajkii daarutaqwa qur-aan saarkii toos u bilaaban doonaa. intii ilaahay doonana waan joogi doonaa biidmilahi maari insha allah biidmilahi maari. ummadda meel walba joogta kuwa magaranaysa safarka nagooga dhammaan waa ogeysiinaynaa inaan joogno muqdisho noona imaan karaan biidmilahi maari maalinta talaadada ah berri oo axadda iyo ishulkana isniinna insha allah aan nasan doono ciidda tahay maalin talaadana shaqada bilaaban doonta insha allah. Dhammaan daadihiyaasha insha allah barnaamijkan SBC aad baan iga mahadinaya insha allah booqashada idinkana soo booqateen. Xamdi maxamed maxamed xamdixiis warbaahinta SBC muqdisho.